بلاها دقا دقموين كا برعو قرياله قبقبو يدقم دا نسيه ايا بقل قيله كوري چيهي كميد بيلو والالاه وعولادي كو دحمرتي دقم دا علفوين سلطان محمود قولد مري عقاش وحقرد كا يقو ديدا دقتا دقموين كا برعو قرياله قبقبو ينسيه ايا وحاي قيلن كوري چيهي سلطان سعيد يوسف حاجي دعالي يقار كميد عقاش دقم دا علفوين قول كان قيله ايا قيب وين كقاضن دونا حوچين تان بدا علف وين مناسبت كوبان اللو قبطي وريچين تا قيلن ايا وحاكا هاللي سلطان محمود قولد مري قدومي محمد عبد ياسين قدومي ها دقمدا قريالي حبيب عيق حسن مايل كي هوري دقمدا برعو محمد يوسف عبد الرحمن مراد عقال يوح قرد كلاه يغونا شيغي إنه يغيلان اوغو طلق غلين إنه قيب كان نقضو مردال كان نبادة دقم دا علف وين وكان وحي نمان تيسوغو نمي دقم دا قريالي إهل كهال كان يسوغو يمي أرداغا غاشانبو رحمة فارح بيلا يفاهية يا أرداغا بعيدة أيوه هقامينا يان صلاة دينتو يا عقاشا وريتين geeli aha muqoonada ama tacwiida aha ee lagu ballamay in la bixiyo oo boqol geela ah ayaanu maanta hadaanu ardayga gaashanbuur ay halkan maanta geeli ku diyaar yahay geelaas waa boqol halaad ee tol ku soo bixiyay 80 kamid waxa weeye waa geel dhadig weeyaan wax urada waxa ku jira 8 halaad iyo 27 qaalmood qaalimada ama se awrtu waa 20 waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaya tolkii sidii aynu ku ballanay inuu geeli ku yimi oo ku soo baxay maadaama ballankeenu ahaa geela tol baynu siinaynaa waana muunad inaynu soo wanaajino halka waxaynu isugu nimid maanta waa qaraankii wixii meeshii ka dhacay bari waxay ahaayeen masiibo aad iyo aad u weyn wax aad iyo aad u ballaaran bay ahayd wixii aynu habar jecla qaadatay wuxuu ahaa wax yaro kooban laakiin dee ah waxtar maanta halkan waxaynu ku wareejinaynaa qaybtii ugu horreysay geeli habar jecla qaadatay oo boqolka halaad baynu halkan ku wareejinaynaa tolkii ehelkii loo ballan qaaday xoolahaas baynu ku wareejinaynaa oo axmed faarax iyo baha ah waxaan markaa halka ودعيني هرقيات كيات كوكسو شغيي كوي سو بحيي وغاش قديقة إيا هرقي بدنا إيا كشغيي كوي حولا بحيني إلهي سبحانه وتعالى هشرفو إلهي كراميو خير كاين له الران قاضا أجر قارة بو ديلي أجر قارة بو لي هاي مركا تولكا إنو يمي إنو قيلة كوري كيرين إنو حان لينا شودو هذا ehelkiinii iyo tolkiinii oo aad iyo aad idin jecelba iyo halkan idinku diyaara oo inuu idinku wareejiyo geela halkan ay keeneen doonaya suldaan boqolka halaad haddii ilaahay ka dhigo waa qaadhaankii wixii bayle iyo faahiye iyo axmed faarax qabtay weeye saasaad iga gudoomaysa aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa tolliimaanu idinku soo dhoweynaynaa maantana waxaanu idinku wadnaa geela boqolka la qaybiyey 80 dhadigga tahay 20 awrta tahay sidii lagu ballamanaynaanu ugu talagalay inuu noqdo waxaanu kaloo aanu baaq u farayna waxaa layna saaray waa 600 tiray lahayd cid bay lahayd ehel bay lahayd ciddii kale ee tolka ahiba inay ku soo dadaasho waxaan leenahay oo anigu aan ku baaqayaa warwixii aynu qaadanay habar jecloy waa inagu raagtay fiisana waynu u sheegaynaa waxaanu leenahay abaar bay ahayd maanta ilaahayna ka saar nin walba waa bixin karaynaa warwixii aynu qaadanay aan bixinno aan tolkeen siinno geelii habar jeclo la saaray qaybtii naga qabatay aanu maanta doonayno inaanu beesha axmed faarax iyo baho inaanu ku wareejino suldaan siciidow adiyo odayaasha kula socda naga gudooma aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa tolkay oo xilligii iyo xoolihii ay qaadeen maanta ay soo koobeen boqolkii halaadna ay soo tuubeen suldaankeennina dee cimaamaddii baynu u hagaajinay taashkii baynu saarnay mar haddii uu amarku ina siiyey aynu bul gudaheed ku soo dhammaynay maantana boqolkii taagan yahay isagoo xaya u gacantiisa ku wareejinayo taash baynu saarnay
isna ilaahay baynu qabareyna inuu cibrigiisa ino raajiyo inagana dhamaantiin ba ilaahay dambigeena dhaafo geela aan wareejinayno gaashaan buur axmed faarax waxaanu ku wareejinaynaa baha iyo axmed faarax biciide ayaanu geela ku wareejinaynaa waa geelii nabadda xidhayay nabaddii baray waa geelii habar jecla ay qaybsatay horaanteedii habar jecla baaqaan u diraynaa waxa weeye sidaa aan u keennay u soo tuba sida ugu dhaqsaha badan leh nabaddii hareeraha la iska wada taago wixii aynu ku ballanay aan fulinno marka hore dee habar jecla kii sowday waa ka mid habar jecla bahooye axmed faarax intii qaadatay ee kale sida ugu dhaqsaha badan inay u gartaan waxaan qiimaha ay leeyihiin baanu halkan u marinaynaa wixii ragu kaco rabbisaaq bale way rumoobaan koobeelaataan casaan u maleya inta ku soo dhammaaday intaa baan igu qoryaalan joogay nin walba inkastoo imika aan maqlay dhowr meelood wax laga urinayo se ugu dhaqsaa badan ha loo kala samro oo waxa laysu siiya ha ugu dadaalo oo ninka ninka wax la qabanaya hunguriga laaladaha ka daayo waxaan leeyahay waa tala suldaan waa tacab xigaal waa tol mawnadii waxaan idku soo dhoweynaynaa degmadii qoryaale runtiina waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanna maanta in iyadoo qoryaale la joogo laga qayb qaadanayo nabaddii lagu xidhay deegaanka ceelaf weyn iyo deegaanada ku hareeraysan nabaddaas runtii adkaynteeda qayb baan ku nahaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay halkan waxaanu ku wareejinaynaa lagu kala gudoomay geel boqol halaad ah oo ah geelii reerkan aanu ka soo jeedno qayb ahaan u qabtay colaaddii inta badan ka taagnayd ceelaf weyn wixii laga xukumay ee dowladdii iyo guurtidii u dhexdhexaadinaysa ay ka xukuntay waa boqol halaad oo aan halkan maanta ku wareejinayna ujeeddada keliya maanta halkan aanu sugan weyna waxa weeye ciddii geelaas ballan qaaday labada dhinacba maadaama nabadgelyada waxaan ka shaqeynna ay kow ka tahay inay markaa iyaguna sidan oo kale ay u soo dedejiyaan si ay hawshu u dhammaato midda labaadna waxa weeye oo halkan maanta laysugu yimi wax wadaqabsiga iyo iskaashiga guud ee ka dhexeeya dadkan deegaanadan jooga in maaragtay halkan ay ka muuqato halkan aan ka muujinno suldaan siciid yuusuf xaaji ducaale iyo cuqaal iyaguna goobtii ay kula wareegayeen geela ka hadlay ayaa ka daran celiyey geelan ay la wareegeen xafladdan maanta la qabtay waa mid aad iyo aad iyo aad noo qiirogelisay halka kan waxaa jooga geel boqol geel ah labaatan baa awrah siddeetan baa dhidigah labiyo toddobaatan baa qaalmaa labiyo toddobaatan waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u yaaban geelaasu ma aha geel mag loo marinaayo oo naloo siiyey ma aha geel yarada waa geel tolkiyo noo ballan qaaday oo noo keenay oo geel muunada oo aan hore loo arag geelaasna la sii weeyey waa waxaan qalbigayaga ka go'aynin marnaba aanan ilaabaynin geelaa waxaan ala ku yidhi muddo toban cisho ah gudaheed ayaa geelaa gaashaanbuur axmed faarax faahiye iyo bayle waxaanala ku yidhi muddo toban cishaa bay geelaa boqolka halaada iyagoo dhul fog kale degan bay isu keeneen waxaan leeyahay waa arrin cajiiba waa ku ducayn doonaa mukhaalufada iyo labeenta ragga ee jooga arrimaha aan la ilaabayn waxaa ka mid a halkan waxaa ka dhacday geel qudhaana lakuma wareejina casuumadba weyn baa ka dhacday waxaan leeyahay tolnimadaas iyo wanaagga iyo shirqabadka iyo geelaa muunadda ahayna la siiyey waa mid aanaan marnaba ilaabi doonin waxaa kaloo jira geel baa la qaybsaday habar jeclaa qaybsatay lix boqol iyo soddon halaad buu ahaa waa boqolkii ugu horreeyey geelaa muunadda ahi waa boqolkii ugu horreeyey la keenaa waqti wanaagsan oo runtii aanu u baahannahay oo nabadda aanu ku xidhayno oo meeshuu gelayo ay tahay meel nabadda maanta wax ka qabanaysa ceelaf weyn ayaa geelan waqtigiisa ku soo beegmay ilaahay waxaan ka baryaa kuwii mukhaalufada ah iyo isku xidhnaanta ah iyo ismaqalka kuwii naqaadsiyey in ilahay naga dhigo waxaan leeyahay raggii soo guray ee xeradiisa ka soo saaray iyo kuwii ka shaqeeyey
يكون قدومي وسلطان كي يكون قدومي هاي يجعلوا وهريان ميسان كحسنات كلا هيدين صار ميسان كحسنات كلا هيدين صار قيل هو قدومني سلطان كانوا كقدومني وغاضني وكم مهد سنتهين إن بضم با مركي شقاقة يدبكو كدعي علفوين إيريا أنا نوصول بشر نغتين سنديه هالك هدباتي دي كودا دني إن بضم با نوصول بشر نغتين وأنا بضم نلقى باتين ما أنت هديا إن مركي نبدي حلان تاي أبلو يغور يجيل يغور يهبر شعر بلنقا دي سيداي ولا لا هادي غومر يوشو تشيسو أنا كودون سي سين waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin waanu gudoomanay waxaan kaloo anigu aan doonayaa halkan inaan u idhaahdo aan shirki garxajisi habar jecle burco qolow waxbay qaadatay waxaan leenahay habar jecle waa taa bilowday hadii la dooray nabadu inay hagaagto war qoladii garxajisi oo idinku keenay intii dhiban leenahay anigu qoladaas aan u hadlayaa maanta aad iyo aad bay ino farxad gelisay arintan halka ka dhacday ee xoolahan ay tulku soo ururiyeen arintaas hore loo qaybsaday تاري لكن كتبي ترى صلادين تهبر تشعلو بواح وروي سودان قوليد إيه وحلا قبتو وهبر تشعلو قده يدو وحلا قبتو ومري وري وعقبتك أي كم تاي آدي آدنا ونذكم مهدين إنا أرين تانا وحن وباقينا تتكا أي كم مغيهين هنتدو إنا النقضان إن بشا إنا كسور دميان يغونا جيلا هو قدومان سيدا سلطان كنو غوريشي سلطان كنو غوريشي إيه هو قدومي baan ugu doominaynaan hadaan ogaashii reerkanahay idinna maqaalufada iyo sharafta ku soo saarteen ilaahay ha idin hagaajiyo sida aan noo soo dhaweeyseen ee noo sharafteen ee noo karameysteenna ilaahay ha idin karameeyo annaguna insha allah bismillaahi kariim sida ugu wanaagsan inaan u gaadhsiino dadkii nabadu ka xidhmaysay ee soo eegayay ayaanu idinka ballan qaadaynaa ayaan leeyahay abdullahi cba tv magaalada burco واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها